iyo walaalkaan u imaanayo gabadha horta la yiraahdo maxay ahayd udgoon waa af ree waa ma ii bedeli galti baan anaga udgoow wey gabadh udgoow waa udgoow ma udgoonta dugoon bay shalay kuma dhaheenba udgoow weeye laakiin af ree waa ma dugoon noqda waa udgoow aamin udgoow maa fahanteen mise miina fahmin horta hadalka saa u fahma waxaa weeye aamin udgoon baa la yidhi ayadaa kuuraha ku soo qoratay markuu dhacayo waa gabadha quruxda badan aad u fiiri inigi laftiina aadan geri keligiin keligiin hasbidina quruxda ree aadan geriyo wataa quruxda badan ma artiin aad u fiiri badan maashaallah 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 aabaheed oo xaaji oo sheekhe oo culumo dowladda kenya wax ka soo maray da'di maxamuud barrow iyo ay ahaayeen iyo raggii libaxyaha ee cawdaaq ee dowladnimada soo daadihinayay wakaa meesha fadhiya sheekh siyaad ba waa nin tabliiq ah ciddan ree aadan gelina dhariiqanimo iyo tabliiqnimo yaan meeshan ku ogahay iyo masaajidkan quruxda badan wakaas aad u ogaada gacanta kor u yartaag bal gabadhiisana wataa gacanta kor u tag adigan markii gabadha waa gabar sheekad ah waxaad yeelaysiin diintaba taageeraysay iyadoo aan waxba helin oo shaqo aan helin bay yay hadda yay shaqa fara badan soo qabatay ilmaha dugsigay taageeraysay ardada maartahay wax akhrisanaysao dhan waxay ahaataba taxfiid ahaya wax walba haya kitaabay keenaysay hadda hadday shaqo hesha inayna daadihin oo maaragtay ayna wixiyeen baan u malaynayaa way fiican tahay baan in igu keenay ma ruuxun in imaana keeneen adama ruuxun muslimka looma geeya ma ogtiin waata gabadhiinni waa inii keen nala dhisa inama dhexeenno waan inii keenna gabadhii gabadhan waan soo dhaweynaynaa kuuraha maanta meel kama marinayno kuuraha maanta meel kama marinayno waan isku kabannahay meel kaloo kuurahan maanta laga marin male udgoon maanta waan qaadnay wariyaa udgoon mila qaadeen udgoon mila qaadeen wariyaa been rurda gaadho udgoon ma qaadeen bas roob hadduu soo hilaaco soo hilaaco inuu kugu daawan baa filan meelaha shan bilood oo aan soo dhaafnay unbaa la gurayay gabara udgoon la dhaha laga soo qaaday geedka udaaq iyo ciise yarow iyo niman kaloo fara badan gabadhii aan sugayna way noo imaatay maantay nagu dayeysaa markaynaa abshirsanno oo u soo baxna meesha way ku jirtaa udgoon saakoo dhan annaga reegaasha haddaan nahay waan tashowraynoo meelahaan tataagnayn waxaan u shawraynay ayadinaan kuuraha siinno oo kuuraha meel kale aanaan adinin ayada kuuraha annaga way heli magaalada waa magaaladaadii ana annaga talada udaa kama baxsanin ciddan geed baa laga maamulaa geedkaa wixii ka soo fulo ma annagana aan ku tilaaba qaadaynaa marka duqeydan meesha imaadeen waa duqeydii lafdhabarta awdaaq gabadhan aabaheed baa la socdaa canab kuma soo qaban karno oo ma dhigi karno canab oo kale noqon ma dhigi karno annagaa gabadhan geedka laga soo qaaday ee tada lagu soo qaaday ee awdaaq soo qaaday waan qaadnay rekaasha ani waxaan dii sheegayaa udgoon ruuxa waxaa weeye eggaa dooran maxaan ku dooran inaa istiraha waaye gabadhan waxaa weeyo meeshii la geeyo way ka soo bixi midda aan hubo
وحيالك عادي لان قبرني أو كهران كسر شق قبر هذا شق هذا أوجه رئيس ماها وتقول فاونديشن شق هذا البيسوق وته مرق معارفنا قبرن وإكسبرس بقطع شق بدن بيسوق وته حدنا تنو عوي وانقصي ما هذا نينا متى كله قبرنا وعوي أفتهن روح سياسي وحال ربا إنه حل كروح وحقوس يقولون كرال ربا قبرنا وعوي إجي حل يسوق ويهلي سير ناك بقى وهلي ما فاهمين ما فاهمين مركب عجرتا مركب عجرتا سا اويت قبدن ان الميل جيسنو ماشي اوي كسو بحي ريك عشان ديار سمتين تو ديار متين مركب عرنكا واني مقنين ميلي انصو ايدين دين ايضا كمته مالي فرت عني وفي قدرنا أيضا كمته دد وح صوص على صوت رمي دد كأيك عفيرنا ما أسفني مركب وحن هاي وح بلن مع بلن مع بلن أيه بلن تانيه يعود جول زما تابلر ما هو هذا مرتدى شرفت لأي ما تي ماشي نجار صوص عتي وانسود ويننا مقالة ومقالة ديني والمجال عوضاق إن قال ملها أنت تأكل سر هذا مدة كوت أنا هذا البدنكم هلاي وحن هذا البدن أول لين قام بنلاي قام كأن لنا وحواي قام كأن لنا أسوأ أفكارنا الركاشة دان هاي أم بعد إبراهيم أن هاي وحواي جيت يا وحي لقى السوق هذا أم بن أنا كيان نقانا بوح كلام من نقانو وأنا قاني قبل أدقية أنا كأن ركاشة دان سومنا قال واحد كلام الناس وري مجرى بعد كسر وانه وان قال وان كقاضي وان كحمبارني أبا يوقع يورا لها ينادر تا أنت ندم بأبا كل الوقوع مهلينا يورا حمبار وحنا اللقب تأجج ترى قبل أن والق هذا وين ما تعدن إلى هذي يمشي أنت ولا حيس وين كنا ما تعدن إبراهيم ليه هذا اللي بأهل ويدان يرن عدن وين جوك تاكل رب الله بكل عين ورخ وين جالسين دونا وحال إذا كربا gabadhan inaad u shaqeeyaan oo inta ina kala aharin oo meel walba uga shaqeeyaan inigana xubintina aad ka qaadato ayadoo xubinteeda aad siisan hadda waan qaadnay goon waan qaadnay waan qaadnay gabar kalena ma imaanayso waxa imaadana waan u sheegayna waan qaadnay arinta biyaha ma hayo aad dibna weesa magaalada marba biyaha gaarida ma jeey ka soo galaan ee biya ka hor tigjir wadada biya qaadi jireen oo soolaamayleen aad bay biyo fiicnaan maanta oo ma jira biya xoraab inay jiraan oo naga fogaay soolaag baa naga halaabay dhisal baan ku amnaa dhisal injilka hata waqti badan oo service kullu lagu ma sameeyin service kisana waa yar qarash baaki yar baaki badan yahay marka waxaan u baahanahay wax kale kuma silweyno hada dhisal ila soo gasho maanta soo gasho soolaad ilaahay ku soo galiyo soolaag aad qayb baad ka qaadan doontaa dad baan oo la soo hayjeeyay tan lagu soo loo dhigi doono way jirtaa adiga kaliya maaho laakiin qaybta waa ka qaadan dad baan oo dibintana u taala aad kamid tahay hadda laakiin waxaan ka codsanayna inaad marta noo raayso boqol koob litir oo dhinsel hadda meesha way nuu fogtahay dhinsel aan ku cabna dadkan hadda arkayso ay ka lacagtooda marta yaas ka dhuraan oo dhinsel ku soo kaciyaan injilkana uu fog yahay dhinsel soo laasu tabar maaha soolaaga marta majlis sax la gartan ku bixin jir laakiin laba tanka samaynta iska qaraac waa ku injil iska toyro boqol koob litir oo dhinsel maanta inaad nasiiso waan waan ka xusanayna marka gabadhan aqeerta noo keentay waa idinka gudoonay waa idinka qaadnay markii hore kaasha maxan ka haystay magaala fiican haddana sidii unbay noqotay masaajid quraxsan inuu ku yaalo waan ogaa dad wanaagsan inay degan yihiin waan ogaa ree aabe oo aad ii jecelnay joogaanna waan ka warhayay aad baa u mahadsantiin waa mahadsantaaba masaajidka inta ku yaalo maxay iga waramay Cabdullaahi Hilo ilaa qeyrasiyo kitaabahan u wadnay masaajidkaasna wali xafiiskeena gaaris bu yaalaan reekaasha adaan helo kursigani haddii kale walaashin baanahay waana ni shaqayn doonaa sidii oo ku aboontiin magaalada oo dhan baa biyalaana waan ka warqabaa diiselka hadda la sheegana waan bixin anoo wali kaasha ka bixin abi yaquba markaan ka soo baxay ee gaaris Soomaaliga geedka liga soo qaado muxuu dhahay ree ibraahim khair khair ka filo khair kaliide ka filo banka la kulme
خير كفلو لي ديوان نيغلا كل ما عاد يا اد باو ما سنتين صومالي ودان غارس بانيدو نوقدان انت ان هيئه دولنا هيئه دغون الما نو بخيين ماركا مال محل ماذا اني ايدليه او ايديا شي تاغنين حلك ايدنمده وان سو وريجن ايديالو كورهان لا راديا ان اذن اديغ ناني ايد ميلان كسو حد ايداليه ايديالو كورهان مرادينينا ما راتنا يا ديارو ان راسنو كرسي وما كرسي